هل دور كردان يرده يا قويهان كغوبل كتوغدر وكلون ورباهنات كو قبتي مغالا دبرعو ايا تاقر المغلو موچي عيدان كقران كتموريه دا سومالي لان وحي سدو كلادان يردان بلشاد رير سومالي لانو كو باقين ان لبربرس تاقو عيدان كقران كتموريه دا سومالي لان لان يرده غوبل كتوغدر وحي سدو كلاباق نبادادو درين بيلاها والالاها درير تاولادات كو نحماريسو ديقمدا عيلفين غوبل كزناك وحانا كمي دا هدلدو دي بدلين تكوب إنه شعب وينها جمهورية الصومالان قودهان يقارحان قبل كتوكدير أن أشاقنا أندره إن أي توكدير تهي مغالة دي أما هوية دي الصومالان وأي تهي مغالة دا دفاع دا قران كانت جمهورية الصومالان أي تهي مغالة دا من نمضة أي تهي مغالة دا قران كانت كنب لابمي إلى لنتي سنحا قولة سداد درادد dhalinyarada halkan maanta taagan si guud shacabka jamhuuriyadda Soomaaliland iyo gaar ahaan ba shacabka reer Togdheer waxay u dirayaan fariin ah midnimadooda iyo jiritaankooda inay ka wada shaqeeyaan laba waxaanu maanta halkan u taaganahay inaannu muujino garab istaag aan u muujinayno ciidamada qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland oo ah ciidamada had iyo habeen عيد ضل كان وكنت هاجي هاي نبت جليدي سي أمان كيسي سعد كيسو بقى سداد دردد لأن يرى الجبل كتقدر وحيسب وحدة أت هاجر سنين وقرب تاجي هن عيد ماذا قرن كجمهورية الصومال لأن ملك استوى شوكان وقدام بين وحنوبا قدرنا ولا لها غير ألف وين صد حدا عشر شقة قدو نحت هاللي وحنولان هاي ولا ليال وحاسي وحصور قلم معها وحليد كفيلة يينا ماها العلادة تشوشية شقاقة نحدينا تشوكتا جلتنا تشوشية وحا مانتا لليرا دبر عاي هالكا نتاقيتا هاي إنا موشيان درين كودا مدنمو إنا موشيان درين كودا وذي تشريد إنا موشيان سيدي وحو يهين حدي إنو العدو لشيكي تشري عدو غا وقت عينا نباهنين نو لحجرة إدونا يينا وحان تشرين يعني ترى بقش يوحان شرشقينين يوح رير سومالي لانو دان يرير توق ديرو ديمي هوسي يكرب وغيهين اني ميديا هوغا فايدة استان اهميد دي يدمان تواحي دارن تاي الانو عيدان كاقران كا يرير سومالي لان باوش يغنو إلا ميدي سيني هاي انتا انو اوغن هاي اي وناك تهاي علوش رير سومالي لان انا علولك على قيبين ايا هاي يو رير ciil fuuynaan doonayna inaan niraahno hadii qoriga aad dhigi weeydaan hadii hubka aad dhigi weeydaan hadii maalmaha aan loo baahnay ee aad isku jeesanaysaan ee isku hoos noqonaysaan ee waxa deere aan deere ka hirdiin aad iskaga hoos noqonaysaan aad joojin weeydaan in aqligiina uu reer Soomaaliland intii kale yahay laydiin imin doono halkiinana hubka iyo qoryaha laydiin kaga ururin doono waxaanu garab taagan hadaanu nahay dhalinyarada reer Soomaaliland guudahan iyo gaar ahaanba qaranka midnimadiisa waxa weey waxaan wada deeqa tawxiidka calanka tawxiidku qoran yahay ka baan wada deeqa waxaan leenahay cid kasto wax weey ujeedo kala gooniya leh maanta taasi ma taalo waxa la sheegay social media yaalana wax weey bugbugada ee wax weey qaranka iyo wax weey ciidanka qaranka ayaanu garab taaganahay maaha maanta maalin siyaasadeed maanta waa maalin qaran waxaan u baahanahay inaan qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland iskarab taagno waxaan u baahanahay inaan ciidamada qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland iskarab taagno waxaan halkan diyaar ugu nahay oo u taaganahay inaan ciidanka qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland ee dalka difaacaya inaan iskarab taagno hawshii halka ka dhacdayna waxaan leenahay guusha iyo guuldarada labadaba waa walaalo maalinada laga guuleysanaya maalinada guuleysanaya maalmo badan bay guuleysanay insha Allah biidillaahi kariim maalmo dambana kale waa guuleysan doona waxaanu diyaar u nahay inaan ciidamada qaranka wixii halka ka soo baxayna waxaanu diyaar u nahay inaanu jawaab degdeg ah oo dhalinyaro cudud mideysan aqli mideysan dhaqaale mideysan insha Allah biidillaahi kariim inaan arintan ka qayb qaadanay diyaar u nahay waxaanu kala diyaar u nahay waxyaalaha boorabigaandada ee la faafinayo social media la eriyo ee la kala qaybinayo ee aan waxba ka jirin waxa wax la wax ka jiraan ma jiraan waa been dadka faafinaya waxa leh waxa ka weyn tooba ciidanka qaranku waa mid waxaan ku mideysan yihiin difaaca qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland dadka reer ciilaf weyn ee halka ku dagaalamaya ee halka dirtu ku dhex martay waxaan leenahay walaalayaal
قريقة ديغا نبات كسور نقضة مانتا ومالي قران مالي تيقوديهينا ديغا الكبلا ملان ماها وحان الشيقينا دادوينا ريسو مالان إيه رير بلعبا إنا عاني تشيرين ورق لاش الحمر أيو الشيقية إن دادكو قيبسين يهي يا ورق خلايا ديغا عن ورق محو تشيلو كفافينا أيو عن سالي رياتون سالي رياتون لهين قضب كلا عيدو فينا وحان لانا دادوينا ولا لها ويلكيا بتيقيا يو ويلكينا ديركيا inay istaayeen oo ay nabad ku soo noqdaan maanta maalin ayagu dagaalamaan ma aha waxaan ugu baaqaynaa inay nabad qaataan inay heshiiyaan iyaga cid ka dhaw ma jirto warka kale warxmada shiilka faafinay waxaan leenahay waxba kama jiraan burca wataaga taagan waa mid taageerada aanu la garab taaganahay ciidamada qaranka Soomaaliland oo leh dawlad iyo dad jecel oo midaysan oo isku mid ah oo u diyaar ah difaaca dalkooda iyo dadkooda ciidanka waxaanu ku aamaneynaa difaaca nafurnimada leh annaguna waxaanu diyaar u nahay hadii la noo baahdo inaan qoriga qaadno waxaan kale oo halkan baaq uga diraya propagandada uu cadawgu wado ee kala qaybinta ah markii uu dagaal waxba ku qaadi waayay taas oo aan leeyahay shacabka reer Soomaaliland midnimad ka sii qaadaysaan horaad uga soconaysaan cadawgana waa la jabin doonaa sidii aw walba loo jabin jiray baana loo jabinaya waana maalmo kooban gudahood waa lagu jabin doonaa cadawga dadka reer Soomaaliland waxa la leeyahay midnimadiina wanaagiina dawladnimadiina ilaashta qarankana loo biqimaayo ummadiisana loo biqimaayo walaalaha reer ciilaf weynay qoriga isu sitana waxa la leeyahay qori dhexdiin uma baahna faranta qori idin ka baahan idinkoo midaysan xagga u jeesta aynu u diyaar garowno shacab ahaan iyo ummad ahaan iyo qaran ahaanba si aynu ciidanka isu garab taagi lahayn xoog iyo maalba annaguna haddaan nahay dhalinyaradii reer Burco oo midaysan oo isu dhan waxaanu diyaar u nahay xoog maal iyo naf ba inaanu u huro difaaca dalka walaalaha reer Ciilafna waxaan leeyahay idinkun baa ishoran maanta haddii masiibo dabiiciid ku dhacdo iyo haddii barwaaqo dhacdaba idinkun baa walba walaalo ku ahaa colaaduna maanta idinkeed wax idin yeelaysaa waxaan leeyahay colaada ka baaqsada marka waxaan leeyahay maanta midnimay taagan tahay kala qayb qaybin ma taagna arrimaha taagan midnima lagaga baxayaa midnimada loo jeesto jaamac Saliban Umar Garka Bulshe TV magaalada Burco Masha Allah soo dhawaada la jaanqaad shirkadda Telecom maxmin waxay ku diyaarisay adeega internetka ay fiber optica kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn waa guji waa isha bilikteeda inta soo gudlanayo hadal bagam hagar la ii ku isticmaal social media kuna daawo wararka ciyaaraha iyo online gameska haddaba maxmil soo gasho gurigaaga xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121